هرجي سايم خانمي هذا حد نوع مانمي كرتا وسود دقي تشير بركة دقينا تشير بركة دقينا لكن ودك إلى بدها ودها على خارجها هذا ده أنت محيط إذا قالها يجرحش تدقين ولا نوري هذا قيمتها بروش دقيت ولا بابي يي نكروا بابي يي ولا أنا نقول مجال هرجي سواء كي مجال هرجي سلامية كله ويكم حبنا مش تشيركم تعالوا حدها بروش وهذا بابا ويان نكروا حوايا قبي على ذي است قبيلة الاستاذ عفوا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسكرت كارت ومقال برعك وسكرت وينها مقال برع واحد وديني حبيب الملايين مايركي مدح وينه مستقبل كا أو تقبضني أو يقانن إنه موجي بالخير برع مقال برع سيو أركان محيك يقانن إنه موجي بالدد وينها مقال برع أي وقت حاضر كان حالة السياسية سمالا يوم موجي وعركس كسرتي أنا سوى أعلى بدن أو كل دون أنا كوي دين وينها مقال برع يا سيابا كل دون وقتشوب علي نوح قبل له وكسب حي شقدي لايك من الشعب كودرته هيا نوح قانا إن قبل كيلو ديبي يبى لقادي ده وسمي بدل كي سوفلي نتذكى سوش قي إن وحودوك تينو أيامي هو ده بيسو حكترياو قلي كان بي كي على ليبو قلي حس بقى وطليبو قلي إلى موقع قاربو وتم قلي أرجس كوت شعب كل هاي دولة وش قي دولة دوسة وقاربو كوت وحري قاربو هو يا هاي أيو كون ليني والله كقرا إنه داعي هاي كاسو كران لوب هاي وأنا داعي نكاس بيلك وش قمي وايش وايش أكو الدنيا واحد مصبح هي سكر لبضبو مطحيل بهاي منا عاصمة دارجس من السومالا كيف بحر خلوك مدي مصبحين هذا تاني كان هنا موقع موسى الشقادي الله يدرس هذا نكن ما بها يبا ميل كانوا كسو حيا هو حيا بروباغاندا بين كلا قيمين اسكو دير هذا فانت كلا قب قب ما انت امدي وكلا جاي جوكتا ميدو حيا رير ميدم رير ميدا او سومالا ما انت حيا ولا رير كاسا ميدا او حيا متت نفع رسول ماي نفع متت موقم هو حيا موقم هو حيا دول ميدا مقالة ميلا عاصمة ميلا تضو حقب سنة يا تضو ديارين وحقب سنة وديارين دلكو بيلا شدان أيوها يا مانت والله هو يمانا يا وحقب هدف بنت لبي دوري تمان اللي بامبا مقالة تشوجا أو قال هذا الكلام إذا مقالة برعبة مقالة مقالة أنا هرجيسة كوبي دوري تمان اللي بامبا الكلام إذا قال هذا الكلام اللي بامنا اسمه هيستو حق موسى اللي يسوي بابلي أيوه نيك أنا كلام ورجل هو مامك قبل كمان كلام ورجل سوغو دوليا انو مامل تعيفيو مقعيسي ماموسكيس وشعب كانا كرهو هادو ما فهمتي مركا واخا لا لاي مانتا واخا باهنا دلكن يا دلكن مو دالاي مانتا لوما باهنا وا اركي سوري مانتا نود موسى برويم وحي نوغا سيكي ارينو سو كو هادلي او غعل لباح واخ اسو دمهيو او صحيحبا او نو هيس با لا قادانيا ايو كو هادلا اودغي كلا هادلي سوغنو وحي يري تضباطر يتضبا غوتا لا دياريو تضبا 10 دقائق سخونيا لا قاديا رغي ما دغال بينو غا هادلي رغي قبادو كو باق لهاين اي رغي دغال واهلي وخا لو شيغيا وخا لا دونيا دلميدا ايا لا دونيا مانتا وخا لا فكريا مانتا مستقبل كان وخا كو دجتا هادي رولو دونيو او قبياله لا دونين قبياله هادان لا دونين وخا لو باهي ني دلكن يا دلكن يا ددكن اسكو هاينيا عبد الرحمن محمد عبد الله عرا لو باهي مانتا او دلكن يا دلكن يا ددكن بغادين دلكن يا ددكن بغادين لو باهي ني كان سماي موغن وخا لين نولو جيرو جوج مالين جيرو جوج مالين اد يا دوس ني كان هاو ان غران يا وا ما ير موغن ني كان اد يا بانو غرانيا اد يا ما حد كو تقاناسه بلغ واخ كشاي ني كان وخا وي وا مدح واخ قبدكا ان وخان لين موجه وجرد ينرقى وجرب كنصر وجيس كرن وانا اريد كوكاريني هيك وجرد تمركو غرا صو فلمكو غبت سوشوك سيدي يوتيلا غينا يسدى معي غوغو هربو غدا لفو فاسع كي غرا عندك غرا شدر عيسكونا سلام غبنينو غدا بطولا نكو هواي تتكا يستوي كهينين وطني يابد رحمه عرد صو مكا هملاي نيلاي وحكبر نهبر هوي انك امر برمال لوغدو اما سوال لن مدحوينه كنقطه waxa weeye ninkan waa madaxa wax qabadka waxa weeye qof waliba wax lagu ixtiraamo wax qabadkiisa hargeysa wad garanaysa waxyaabaha uu qabtay een de marka ninkan waxa weeye waa nin Soomaaliland taariikh khule marka ka uu la sheego laga soo hadlo aabihi isaga waa nin Soomaaliland taariikh khule gaar ahaan uu nin hargeysa wax ka dhigay de marka waxaan leenahay reer hargeysa ninkan waxa weeye nin nasiib laba heshayna iska wateel maariyaa aya afrika laga yaqaanay ma taqaan oo buran
نوين بدل داساك عبد الكريم احمد موغو ما يركع عاصمه هرجيسا جمهوريه الصومال اديا وحوي اديا افرت عاصمتها عاصمه كحيين الصومال اديا iyo lixda gobol ee Soomaaliland ba Maxamed Moogo kale u baahan yahay Burcaana Maxamed Moogo ka noqonaya Burcaana Maxamed Moogo ka noqonaya waad maxay uga jeedaa Reer Burcay ana Maxamed Moogo idin noqonaya waxa weeye argisa suu dhisay wad aragtay infrastructure ka hadlay noqotay dhismayaasha maamulka suu dhisay musuqmaasuq suu la dagaalamay Soomaaliland waxay u baahan tahay lix inaan oo lixda gobol kale jooga oo Maayir Cabdikariin oo kala intaas ay u baahan tahay wax kale uma baahna sababtu maxay tahay madaxweena waxba looma baahnaa hadda hadda lixdaa inaan aan helo tii waa ka waa hadii la isbarbar dhigo madaxweena Muuse Bihi Cabdi iyo Maayir Moog labaduba walaal laba xilbi kala hayay maxay qabteen se maxay ku kala duwanaayeen inta Maxamed Moog Soomaaliland u qabtay Muuse Bihi ma qaban Maxamed Moog waa mustaqbalkii Soomaaliland oo ifaya insha Allah inuu madaxweena noqdo waa jacala anuu horaan u cadeeyay waxaan wasiirkiisa caafimaadka noqonaya hadda soo bax tii waa sida نكاي سجا متقانا سمحت خلاه من السحربة أديا وحنلي هاي مركو هراء أديا و وعبد كريم موجي أديا عبد كريم وما يركي قبل كا هرج هرجيسا أديا مركو هراء وحوي عند وما ير قبل وما ير عاصمة ده أديا ما ير مديسنا إلى هيك أسطر وين سؤال بعد بوك ودينا يا نكان حلبو مدة وهاي حلكي لو إجمالي ما كسر بحمس يكون صدق ina la ruuxad sheegi karta marka cadaaladda lagu eego hadiyad dargeysa horta madegan inuu burcay joognaa laakiin sida media ka aragno wixii maalintii dhaweeyday wadani koraysay waa shaqeynay laakiin uu kala qaybi cunu ku kala qaybi wixii uu ku hadlay maxuu yiri marka balwala la faafay waxa kamida waxa kamida hargeysan nagaale hadaan si uu luqadiisa marka la eego marka anu taana waxaan u arkay macneedu ay tahay kaamin cod uu ku doonayo siyaasadeed laakiin uu shaqeynayaa insha Allah Ilaahay u fududeeyo shaqada madaxweynaha xad uu diinaysaa way isaga iyo Muuse Bihi labadaba xilbi uma doohayay keebaad oran lahayd xilkiisa uu ka soo baxay waxaan Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland shanta damaan Ilaahay ku soo celiyo Ilaahay inuu ku asturo madaxda maanta tartamaysa siyaasadan ku diiga ma jawaabin keebaad xilkiisa ka soo baxay de Muuse Bihi sagaba meshii geeyay inuu moogay Muuse suu geeyay marka wuxuu ku geeyay markuu tartamay la soo baxay soltee ku kareeba afkiisu ka qaray inuu Muuse halka ay gala shaqeeyay waxaan leenahay marka madaxweynaha Muuse Bihi waajibkiisa uu qabsaday kana weynankiisi shaqada isaga geeyay hadii Ilaahay shanta dambe ku guuleeyana anagu ma ogin tadamba hadii Ilaahay ku guuleeyana waan ugu hambalyaanayn waxaan ka aqaanaa inuu aha campaigner fiican markii uu soo galay siyaasadda ama maayirka isu shaqahay laakiin ayaan weyn u xubibi waxaan ku biiray ururka wadani waxaan ugu campaign gareynayaa maalkayga maalintii campaign gareynaya soo galayayna wuxuu ku campaign gareynayay waxaan ahay zero maxaa la yiraahdaa account-kaygu waa zero waxa alaale waxaan haystaa ma jirto xagu ka keenay lacagtii imika wadani ku biiray waayo wadani waxaad leedahay khalad wadani xisbi uu ka soo baxay weeye inuu u kaambin gareeyo xaq buu leeyahay xaq buu leeyahay laakiin hantida uu ugu kaambin gareeyo leeyahay hantida idan ku caawinaya xaq uu ka keenay shaqada wuxuu lahaa oo ma haysto dadku wuxuu ku bariyay siiro baan hayay xaq uu keenay lacagta taasana iswaydiinaya taasana adigu iswaydiinaya way saashan ku diinaya waxay tahay xilki loo igmaday isaga iyo Muuse Bihi ayaan isbarbar dhig kusumay keeba ku soo baxay maya isagu xilkiisi madaxweynuhu waa ku soo baxay xilkiisi isagu xilkiisi si fiican buu wadaa labaduba si fiican buu wadaa farriinta aad u diraysaa maalmihii ugu dambeeyay dad baad isbaraa bulshada aad ugu dhiileeyay xaq buu leeyahay xaq buu leeyahay inuu ururkiisa u kaambeyn gareeyo xaq buu leeyahay laakiin hadalkiisii hore iyo hadalkiisa dambe ha isjeeshaan hadalkiisii hore iyo hadalkiisa dambe ha isjeeshaan marka hore su'aashu wax ku haboon tahay maanta markii uu kani moogan yahay caasimadda xilkiisu ka yahay maayir ka yahay halka dhamaysto kana waa burco marka maanta waxa lagu wadin karaa dadka ku dhexnoo caasimadda su'aashan ku wadiinaya waxa tahay marka maanta wala iska warhayaa adduunka adduunku hal qolbu noqdaa wax ma qabtay maxaad moogaa aad ka reeb burco ahaan adigu raayi ahaan marka maanta ma jiro marka ma jiro marka ma jiro hargeysa dhexaysa waxaas warkiisa wanaay waanantay marka eega dadka marka caaqibad eegay ama saameyn ku sameeyay boqolkii boqol wuxuu sameeyay istaraatiijiyad ballaaran buu sameeyay caasimadda hargeysa aad iyo aad ha uu sameeyay caad aad ballaaran uu sameeyay taan qirayna bulshada dhexda marka weydiinayna siis aad aad badan loo taageeraa deema markaas ninka codna ku soo baxaydi isagoo Muuse Bihi keeba umadii dooratay
waxuu qabtay runkaada ee kan ma kale hadlaayo musabbix iyo madaxweynaha Soomaaliland ya maanta hadduu u taagan yahay kana waa maayir marka de musabbix maanta kale waanu shaqeeyay maanta uu taagan yahay uu sii socdaa laakiin waxaan leeyahay maanta aanan shaqo badan gobol haamka laga hadlayo kana shaqo badan sidoo kale bulshada markay eegaana kana maanta gobolka uu shaqo gobolka madaxweyne maayay waxa weey maanta gobolka maanta caasimada isaga uu shaqo badan maayay haamka laga eego marka saami haan leego marka cod haan leego inta isaga uu shaqo badan mudana waa maayir caasimada Hargeysa maxaad ka taqaan marka aanad niga waxaan ka aqaanaa dalka iyo dadka waxaan u qabtaa dalka iyo dadka waxaan u qabtaa ha waanu shaqeeyay faafay marka maxaad ku jeedaa waan uga jeedaa waxa weeye caasimada ugu soo baxayde maayir buu ahaa waajibkii loo doortay iyo xilka loo doortay wuu gutay oo uu ka soo baxay waajibnigiisa waajibkiisa wuu gutay ha waan uga soo baxay ayna ma haba rama musabbix ma ka soo baxay waajibkiisa مصابي مصابي قلت انا مصابي وعبك شيق ماي وحوي رن ما لدونيا وحوي رن ما لدونيا بص هو مدحويني ومدحويني قبلك طلق سومالنا ما تيسا هايستا اسا وحوي كرسي صار كو انا يمك هلا يا صار كرسي وبعنتودي كو غيي اما هي ايدان اما يي ايدي ما قرت وحوي هو مدحويني ومدحويني قرنكا ومدحويني دلكا اسا انا هايستا ina moobe waxa weeye run hadii la doonayo ma anigu madaxweynaha ayaad galaa hadash laba gobol baad weey ninkaas aad weydiisay waxaan ku waa sidoo kaas caasimada oo haysto ee imika ugu fadhiyo ayaa madaxweynuhu u haysanaya dalka isaga haysanaya isaga haysanaya isaga haysanaya cidii u diiday kanna waxa weeye kabagi ma musagi magin musafir codkiisa sida codkiisa kaas halka ku geeyay ayaa madaxweynaha codkiisa ku geeyay ninkan waa muwaadin xalaal weeyaan waxaanu muuse qoon buqabtay muuse waa dumiye kana waa dhise intaasan ku soo gaabinaya ninkan burca u baahnayd in maayar looga dhigo kowdhe ilaakiin Hargeysa naga guulaystay sababtaad u leedahay burca u baahnayd maxay tahay deenoo burca waxay ugu baahan tahay laamiye ma hayno laamiye ma hayno waxaana laamiye u hayn dadkii islaamiga kaliya xanuun midho ma nagaga dhacay waayo waa laamiye maxamed Hargeysa uu dhisay caasimadaha adduunka weliba caasimada inagu dhowo Ethiopia ayay la tartamaysaa waa ninkiina gaarsiin la waxaana jecel waa madaxweynuhu soo taagaa ilaahay ka dhigo inuu madaxweyne noqdo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo sababtaadu leedahay madaxweyne la rabtaa maxay tahay de waxaan uga rabaa ninka hadduu daacad iyo dadkii dalka wax u qabanayo oo aanu qabyaad iyo quruntoon aanu ku dhex jirin de waa in la doortaaba lee madaxweyne la siiya de waa intaa way maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada dad badan baa ka soo horjeeday maayir moog fariintaadu diraysa dadka cunaya waxaan u dirayaa maayir moog haddaa idinku haddaa ka soo horjeedaa reer Hargeysa anagu waxaan ahay naqara waxba noqonayba soo garteen ma noo soo bedelay waxba garteen baan xagga noo keena way fariintaadu diraysa maayir moog haddu ku maqlayo maxay maayir waxaan leeyahay guuleyso halka aad maraysana cadow badan baad yeelanaysaa kulli aad xil qaado eed baad qaadee guuleysaan kulli ilaahayna guul baan kaaga rajaynaya waxaad qaban kartana qabo waxaad qaban kara wadaan reer Soomaaliland soo bandhiga waar waxaas wiiga taal weyn dhahde Hargeysa imikaan imi hadda noomaan imi karta waan soo degay jigjigeer baan ka deganahay jigjigeer baan ka degantahay laakiin wadankii laba daawad baa laga kala dhiga adiyad daanta maxay tahay ciidagalaha iyo garxashada degayeen waa la nuuriyay qaybta habaroosha degatay waa la baabiyay ninkan wuu baabiyay walaal anigu magaalada Hargeysa waan ka imi magaalada Hargeysa laamiya kule way ka muuqataa habanaami jigjigeer kuma taalo xagga habaroosha waa baaba weeyaan ninkan waa waxa weeya qabyaaladeyste qabyaaladeyste dhaafay weeyaan meel kasta habar wal degan tahay iyo walba isaaqintiisa kale wuu baabiyay wuu baabiyaa ku dhihi nuuray walaal su'aal baan ku weydiinayaa musabbix cabdi iyo inuu mooga labadaba ummaddu xilbe u dooratay keeba xilkiisa ku soo baxay musabbix la jandhalay adkee dhalay kuma soo bixi karaan weli waa qabyaaladeyste qabyaaladana adduunka kama shaqayso walaal sababtu ma waxaad leedahay xisbiga wadani waa laga soo dartay xaq buu lahaa inuu galo taacad baa ka shaqayso wadani baa kuma aga samayn maya taacad baa ka shaqaysa wadani wuu ka soo baxay waa taacad baa jiray taacad ma jirto anaa magaalada Hargeysa dayn dayn dayo dhinac walba umaro gaari ku maray gaari aad iga burburi gaari meel walba dhagax yaala xagga habar washayo saaq intiisa kale marka adu ma afki habar walba nuqla hadlaysaa maya afka umada islaamka ku hadlaya xafadaha kale maxaad u eegay wada Hargeysa waa eegay wada laami waa wada laami marka garxashi soo dhan nayuu Hargeysa
محيطي حقنا يا مارتي يعني على حدك تمية هاي هرقي ساعد بكل أقاني ودي قرن ليس عرمات كل قرن ويدي والحافظ يا ما يا حقا ها برا وشان قرن ليس انا ربر عواطي نوري ورا الو ما وام وان تقي هذا وان تقنا يبيه هذا وان تقنا وان كلا برتي هذا مركا قبيالة دون با عدوك قبيالة ورين تودر السينما وقم حيث ورالك كدك كدك حلقة مركا ورانا انا افرتي لك وصارنا هدان وها برا والن هاي كدك تيين بوغان وحا كا قانا ني وحا قبا دغو ميشا سو جوغي هرغيسه ميشا سو جوغي هرغيسو حبو حبو كا قبتا انت جوغي ورتا دي ميو كا دي بير جوغي هدر سيدو هاي حدا و جوغا ماي وا جوغا نكاس هي وحا كا قانا ني ني كرتي له وحا قبد له ايات كا قانا او غوبل كو وحو قبتي سبا لا وحو قبتي هيا نو قانا خنيته ها خنيته خنيته ها ان isagoo musabbiix baan isbarbar dhig ku sameeyayna midna caasimada oo maayirkii midna umada Soomaaliland buu madaxweynuhu yahay keeba xilkiisa ku soo baxay qaracsan wanaag shaq waa xilkiisa ka soo baxay ninka ka soo baxay ninkana ku soo baxay waa waa kala awoode ninka taati loo diray uu ka soo baxay de laakiin muusa waf yemi isku shaqbayeen markii hore horta xil bay laakiin hayaa walbaad wax xil baa hayaa laakiin ninkan isagu awoodiisi wax lagu hanaato ma hayo laakiin موسي ده وحقا نحن حبل الوالية إنك استوى هاو شو كوبات نايد ده إنك استوى هاو شو كوبات نايد كل ده شغلين كيسي وحبنا غبي وحنا ودي ساقة ساقة موغم يانو هين ما يرك يرك يسويين كسع وما يرك وح قبضك كسون تنا ما يرد سومال لن كرت ما يرك وح قبضك بناوية وما يرك وح قبضك وان تاجر سنة مدى صاد عطين سوري ما حد كوع عطين سوري ماركو انت هرجع سو بيون كده سنت تشوقي هرلو قمرس انت تشرتيه لا قمر قمر انت قبض مركب ما تسيه ساسلو